Fariijo wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kaga qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradaha gaadiidka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay kulankani. Waxaan halkan isugu yeeray maamul goboleedyada dowladda si wada shaqaynteenna iyo wixii dadka ay naga filayeen aan u kordhino. Caqabadaha haysta wasaaradda waxaa ka mid ah dowlad maamul goboleedyo kasta waxay leeyihiin taargooyin gooni u ah. Marka ay taargooyinkaasi soo gelayaan magaalada Muqdisho, dibadda ayaa looga furaa taargada, mid cusub ayaa lagu xiraa. Waana qasab ayay ku tahay inay sidaas sameeyaan haddii kale magaalada ma soo geli karaan. Amni darro awgeed iyo wada shaqayn inagoo hal wadana, waxaan u baahanay inaan samaysano policies iyo procedures hal ah annaga oo hal wadana. Marka halkan waxaan u fadhinaa maanta sidii aan ku samaysan lahayn hal siyaasad, hal sharci, gaadiidka oo dhan lagu register gareeyo, plate numberska oo dhan, taargooyinka oo dhan sidii loo midayn lahaa, waxyaabaha dowladda serviceska ay u baahneyd sidii aan ku soo wada ceshan lahayn annagoo haddana la shaqaynayna maamul goboleedyada awoodda ay u leeyihiin ee dastuuriga hel u ogolaanaysana aanan waxba ka qaadanaynin wada shaqaynteedan sidii aan u kordhin lahayn ayaan halkaa isugu imaanay sidii aan ugu tashan lahayn haddii Ilaahay ka raalli noqon. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ugu dambeyn kulankaasi furay ayaa waxa uu dhiirigeliyey kasoo qaybgalayaasha kulanka. Waxa uuna sheegay in wasiirada kasoo qaybgalay kulankani ay mas-uul ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, isla markaana looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta aan halkan isugu imaanayno aan u ogolnahay inaan nimaadno waxa ay tahay in 10-keenna ama 20-keenna ama 30-kan isu yimid aan isla fahamno tallaabooyinka aan rabno inaan qaadno. Dowladnimadu meesha ay ka muuqato aan rabno inaan gaarsiino. Wasiirka iyo wasaaradda marka waan ku ammaanayaa, laakiin waxaan ku sii dhiirigelinayaa maadaama aad tihiin wasiiradii matalayay dalka oo dhan, maadaama madaxdii dowlad goboleedyaduna idinla joogaan halkan, wasiiradii iyaga matalayay oo ummad Soomaalida aad matalaysaan, waxaan rabaa shirkani inuu ahaado kow, waxa aan ka shaqaynayna waa dal Soomaaliyeed oo aan wada leenahay. Maadaama aan taas isla aqbalnay, waxna aan laga qaban karin inaan dalkan wada leenahay, waxna aan laga qaban karin inaanan lahayn dal kale oo dalka keliya aan leenahay kan uu yahay. Si dalkan aan ugu noolaano, marka waxaa muhiima inaan ka maarano dalalka kale oo dunida, inaan la shaqaysano laakiin ka maarano. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.